مدين إنه بتشاس وتقول بلال إسلام ما أركي كارلو جاري هقاطان وهذا سميستان تحان كان هسوق لك بيردين ونقول كل البيوية ده أنا ويجا بيوية عن تلقو هيا ويدا ما سيد هراي ميجا أنت كنترول هذا سمية هرجيزة إذا كنا بتقول ودوين سود جين من تنينك الدلان أي إسكت تجيء إذا كلا أنت إن بتقول يدو ودوينك أي قبل كجبيلي أيام ما أنت دقم ذا عرب سيا قبل كجبيلي كسمية هول قال لقوه بينا يو ليسن كا ودست جديد كير بتشاج كا يدو إذا كلا أنت إن بتقول يدو ودوينك أي حبس جو تحابين جديد كأن هاي سن ليسن كا ودست جديد كير بتشاج كا سيدو كلا إذا كلا أنت إن بتقول يدو ودوينك أو هول قال كني كسمية وده هالبولها آه إيرد حمر تدقم ذا عرب سيا إسكو حدا جبيلي يهر جيسا يا عرب سيا أيه وح هاي سيدو كلا ku xadidayeen wadista gaadiidka booyadaha ee biyaha u dhaamiyey magaalada Hargeysa kuwaas oo ay sheegeen in dhibaato ku hayaan shacabka degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiilay taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiilay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo la hadlay telefishanka CBA ayaa fariin u diray gaadiidleyda aan haysan liisanka wadista gaadiidka sida ay hadalka u dhigeen iyagoo sheegay in ay talaabo ka qaadi doonaan waxa uu sheegay dadweynaha maanta ee Arabsiyo dhalinyarta wadata baabuurta bichaaska damaantood in ay qaataan liisanka wadista baabuurka bichaasta bichaasta waxay ka mid tahay gaadiidka dadweynaha waxay guurtaa ummada caruur oday islaam intaba oo ka mas'uul waxayna la mid tahay baabuurka basaska marka waxaan ku boorinayaa oo u soo jeedinayaa oo uga digayaa liis la'aanta waa inay qaataan gobolkan dhamaantii waxaan ku soo rognay in ay qaataan liisamada waxaan horey uga hirgelinay magaalada Gabiilay dhamaanteed Gabiilay way qaateen liisamadii bichaastaasi maanta waa arabsiyo arabsiyo waxaan u leenahay madeynno midnin bilaal bichaas wato oo bilaal islaam ma arki karno gaari bichaas leh amba tagaasida dhammaantood waxaan u leenahay qaataan liisamada sharciga ee wadista gaadiidka ha qaataan oo ha sameystaan imtixaankan ha soo galaan maaha gobolku gobol kale ee waa gobolki Soomaaliya ka mid ah degmadan waxay ka mid tahay degmada gobolka Gabiilay waxaa laga rabaa inay yimaadaan magaalada Gabiilay oo liisamada qaataan cidii bilaalay sanaya dambe aanu ku aragno waxaanu ka qaadi doonaa talaabo sharciga waafaqsan xal iyo caqa iyo ganax way mutaysan doonaan dhammaan dadweynaha waxaan u sheegayaa in ay qaataan liisamada oo ina oran hadhay tole meel yihiin bichaas malaha liisan la nooma sheegin Gabiilay baan Gabiilay ma tagi karno mid nabad suurtagal ma noqonaso dhammaan waxaan u soo jeedinayaa baa dadka wata baabuurta bilaalaysanka in aanu ka bilownay goob degmadan liisamadii oo aan arki doonin wax bilaaliisan oo dambe waxaan soo jeedinay inay gaadiidkaasi sida inta sharcigu xadiday inay ku socdaan iyagana waxaan ku qaadi doonaa talaabo sharciga maradeenina maalin walba aan ka hawlgelinaa birdheyl walba aan ka hawlgelinaa biyoodahaana waayo nabadgelyada ummadda ayaanu ka shaqeynaa kama shaqeyno wax kale ummaddaas la u shaqeynaa dadweynaha u shaqeynaa waa inaanu iyagana talaabo sharciga waafaqsan ka qaadanay xeerku wuxuu yahay inaan wana marinana kana waa liisiga bichaasta oo ka taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiilay baa hadalka dhameeyay waxaan ku kordhinaa kaliya meeshan waa degmo arabsi waa degmo waxa jooga gaadiid kala duwan booyado waxa mara biyaha qaada oo dilaayo dadka laaya waxa jooga tukhaan nooho ayuu wixii tayir leh ee aanu ku qabno bilaaliisan waxaan ka qaadanaa talaabo sharci waafaqsan hadii la haydha maanta bisha waa 14 bishii 7 14 keegi hawshu way sii soconaysaa booyadu waxa weeye waa laga hawlgala booyadaha kontroolka Hargeysa iyo ka caabula iyo halkan carayaanbaba dee si fiican ba ciidanka nabadgelyada wadooyinka ugu hawlgalaan maalin kasta intaas soo baabuur bala jeegareya iyaga booyada gacanta lagu hayaa way dhaamaan sidoo hore imiga intii kontroolka la sameeyay Hargeysa ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka soo degeen iyo ceel caabula la dhigay ciidanka ee carayaan bala dhigay aad iyo aad iyo aad bay imiga xaaladdu u fiican tahay jireen mintay ninka dilaan ayay iska tegayeen waxay odhan jireen reemihii baa tiin mar gaariga la daba galo reemihii baa tiin magaalada u qaybiya indhaha 4200 booyad baa meesha maree dee kii ninka dilay ee halkan xuluuq u jiiray si lagu soo qabtay garshaco laga soo qabtay ilaa uu baa waa marka nimanku nimanna wax ma aha laakiin waa la tacaalaya wax lagu tacaalaya sharciga dee ayaa lagu tacaalaya sharciga la marinaya sikiriya nuux ibraahin telefishanka CBA gobolka Gabiilay.